بسم الله الرحمن الرحيم. وقتي أنا وقالي هاي محاي أحايان مامولكي دقمدة قحصور في بندير اللي يتوريني كوكو هرى رايسان وإيري لسوية الله وحانا الله وقال لها دعلي كي توصف معايا بخوش ملعا وطبعا كان جودي سكاد عايدات كدرسكا ولا غير كده تكن كود عايدة بتاع الصوماليات ماركا أنا ما أعرف إيه ده كود عايدة لين لولا سمين لها لولا تعسيين لها وحفاش معايا ومالها سكاد عاي وحاس أيوك الصاب صناع محام كهراء أنا تبي تشين تنيو ليس لها ماسا أسكا على وصن تبي تبلو تشين لها دكا ماركا سلاسة أيوها صعب كده marka muxuu aha falkii foosh xumaay gabdhaha Soomaaliyeed ku dhacay muxuu aha gudoomiye falkaas waxa ay ahayd falal la oran karo waa falal argagixiso oo si maalmo isku dhow ka dhacay sooraha ka xandhaaray iyo miraxle iyo sooraha ka dhacay oo dadkaas deriska ah oo la faafeero saacad ka iyo warbacada ka dhex dhacay falalkaas waxaa sameeyey dad aan dhihi karo waa nidaamka argagixisada ay ku shaqaystaan oo dee reer meel degano caawa si nabadgelyaa ilaahay magaciisa si nabadgelyaa maxaa ku iraahdaa meel ku jifin in baas lagu harqaabay inta dad dadla yimaadeen saddex gabdhood lagu dhaawacay oo dhaawacyo kala duwan oo culculo soo gaareen haddana isla weyga gudihiisii dhinacyo kale dhinac waxaas ku dhaceen waxay ahayd dhinaca reer sacad waxay ka dhaceenna dhinaca weerlacaad bay ahayd isla waqti aan ka fogeen waqtigaas oo isla weyga gudihiisii ina ayay waraa dhinaca kale ka baxaan maleysiyeed ka soo jeeda sacad oo dadkaas mucjisadaah oo lagu tilmaami karo cabteyda labada dhinacba cabtey weeye inay dhinaca kale ka baxeen oo gabdho ay soo qafaasheen fara xumeeyeen shir gileen dhibaato ay ku suubiyeen marka waxaan leeyahay arrintaa xusuxun leh oo labada dhinacba ka dhacday waa arrin xaqiiqda markii si loo fiiriyo nidaamka argagixisonimada lagu tilmaamo weeye waa nidaamka ay ku shaqaystaan dadkan arxanlaawayaasha oo shabaabka ama fanka hadda xayaano ama maxaa ku iraahdaa dad ayaga la shaqeeyaba ha ahaatee waa waxyaabaha dadkaas argagixisada ay ku shaqaystaan waxyaabadii lagu yaqaanay ama dhaqanka soomaaliyeed lagu yaqaanay ma ahan waa wax dhaqanka soomaaliyeed ka duwan waa waxaan gabdhaha soomaaliyeed waxaan leeyahay horta dhammaan gabdhaha soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan waa u tacsiyeynayaa oo xumadaas ku dhacday waa u tacsiyeynayaa gaar ahaan waxay ku dhacay gabdhahaas labadaas reer oo reer sacad iyo reer weerdhacyeed waxaan leeyahay waa uga tacsiyeynaya labada dhinacba waxaan leeyahay arrintaas waa waxa uun ilaahay qadaray waxa ay ku sameeyeena waa wixii dad iyo xigay waxa idan qabta ma ahan waxaan mudantiin ma ahan waxa gabar soomaaliyeed iyo hooyo soomaaliyeed mudan tahay ma ahan dadkaasoo waxay u wada dhasheen si dhow ayay u wada dhashee oo wiil iyo abtiga iyo wiil iyo habareerkiis iyo wiil iyo eedadi marka waxaan leeyahay dadkaas waan u tacsiyeenayaa waxaan leeyahay dadkaas baxooda u ah oo dhaqanka u ah oo cuqaasha u ah ha ka sabafalaano foolxumadaas dhacday sidoo kale dadkii duxuushta ahaa oo waxaa sameeyey oo faaxashadaa sameeyey waxa weeye waa lasoo qabanayaa labada dhinacba haddii ilaahay idmo sharciga ayaana la keenayaa si gaara waxaan ugu codsaday haddana ugu codsanahayaa maxkamadaha ciidanka qalabka sida in dadkaas magacyadooda waa la hayaa waana loo jaro sharcigana la keeno waxay ay sameeyeen waxay xaq u leeyihiin in la marsiiyo waxay xaq u leeyihiin waa in la dilo in dadkaas sharciga lagu soo dhaweeyo
dadka oo qashaana arintaas ay sabab salcad oo muuqda ay ka sameeyeen labada dhinac oo waxay dhacay oo su'aasha xuma waxa dambara inay sadacin sidaas ayaa maxaa ku yiraahdaa aan ka codsanayaa dhaqanka iyo odayaasha iyo ciidanka maxaa ku yiraahdaa maxkamadda ciidanka qalabka siga sidoo kale ciidamada daraawiista oo galmudug ciidamada boliiska ama reer federaal iyo reer maxaa ku yiraahdaa dowlad goboleed ciidanana waxaa ka codsanayaa inay dadkaas soo qabtaan waqti geliyaan sharciyana keenaan haddii ilaahay imo oo dadkaas maxaa ku yiraahdaa ili aragti loo raadiyo qabalkaas waashaxun la sameeyey labada dhinacba sidoo kale odayaasha dhaqanka iyo dadka sabajeclaha iyo dadka mujaahidiinta oo jecel nabadda iyo wanaagga waxaan leeyahay dadkaas ha lasoo qabto ha la raadiyo ha laska maxaa ku yiraha ha la karantiino waa karantiin dadkaas si aysan ugu dayan dadka kale oo waxaas ka maxaa ku yiraha ka madax bannaan marka intaas baan anigu waa gartay marka falki haddaan ku laabano gabdhaha marka meesha lagu dilay labada dhinacba falkii hore iyo falkii dambo jawaabta ahaba marka la isku daro dadka dhintay inteebay gaarayaan weli dhimasho ma hayno laakiin dadku waa garaab labada dhinacba waa garaab labada dhinacba dadku aada dhaawacyo oo hus iyo faaxasho foorxun oo aad iyo aada u foorxun baa ku dhacday marka dhimasho ma jirto laakiin dad garaaba oo istaalaal ku jira weeye dadku oo la dabiibahayo qaar ka mida waxaa la ii sheegayaa oo maxaa ku yiraahdaa ama xabaduhu ku dhaceen ama foorxumadan kale ku dhacday u baahan yihiin balse inaan waxba looga qaban karin oo dibadda ay u baahan yihiin baa la ii sheegaya laakiin dhimasho ma aran maqan waa tahay marka shakhsiyaadkii dhibaatadaasi geystay dad magaalada jooga oo la heli kara haday ahaayeen maxaa loo soo qaban waayay falka markuu dhacay kadib waxaa jiro dadkaas markii ay falka geysteen way baxsadeen waxayna ku dhumaalaysanayaan dhulinka fogfog oo magaalada ka fogo baadiyaha ah waa dad maxaan ku dhaa maadharaah marka waqti kolay maalinto waa la qabanaa maalina noqoto maato waa la qabanaa laakiin dadkaas dad magaalo imaanahayo oo si xor ah ku noolaanahayo ama ku joogahayo ma ahana waa dad maadharaaho dembiga ay geysteen ogna dembiga ay geysteen oo gabdhaha ay u geysteen soomaaliyeed inaan looga harayn marka waxay ku jiraan baxsad ciidamaduna waa raadinayaan haddii ilaahay mamaansoona waa lasoo qabanaa insha allah waa gartay marka maadaama hadda adiga iyo wafdigaadaba reer galinsoor maamulkoodii iyo odayaashii iyo adigoo odaygii meesha ah oo dowladda ah bal maxaad hadda hawsha aada wadaan maxaad ku ballansan tihiin waxaa arrintu deebaaq nabadeed in lasoo jeediyo waxay dhacana laga samafalo dadkaasna lasoo qabto maxaa ku yidhaha dadkana laysku soo celiyo walaaltinimadoodii iyo derisnimadoodii iyo sharafkoodii in lasoo celiyo intaas ayaa lagu ballansan yahay waxaa kaloo jira gobol nabadeed oo wasiirka arrimaha gudaha heer federaal iyo heer state la wado wasiirada arrimaha gudaha ay wadaan dad cuqaalahoo maxaa ku yidhahdaa magac leh ay wadaan oo la rabo in labadaas reer lagu dhexdhexaadiyo waxa weeye waxaa lagu jiraa labadaas reer wax laga soo gudbay oo maxaan ku ihaahdaa adduunka meel ay ka jirto ama soomaaliya meel ay ka jirto dagaal sokeeyo ilaa iyo hadda waxaan ognahay labada reer baan ognahay iyo dhinacaan balanbalo asna sidoo kale u kharriban inkastoo heshiisyo laga gaaray heshiisyadiina ay miradhali waayeen adigoo dhulkaas gargaduud baa hadda ay ka jirtaa waxaan dhibaatadan foosha xunle iyo dilalkan qorshaysan iyo dagaalka qabaa-ilada waa laga soo gudbay waxa laga soo gudbay waaye marka waxaas ayraha ku shaqadanaa baa gacanta ku hayo waxaana rajeynayaa in laga midgaari doono oo guul laga gaari doono annaguna waa kala shaqaynaynaa waxaan isku wacyigelinay labada dhinacba odayaasha reer maxaa ku yidhaha dhabadeed iyo odayaasha reer galinsoor dhammaantood waxay u taagan yihiin nabaddaas sidii loo soo dhaweyn lahaa dadkaas dhibaatada geystana looga fafali lahaa dhibaato dambana aysan u dhaclahayn ayay ku hawlanyihiin sidaas ayaanan ku ballansanahay sidaas ayaanan isku ognaa haddii ilaahay ha laga waayo
وقرتي مركا إن الضياش ما دام إذا لا صعدان لفتو دون النبضة إيو دادال كيدبا إذا لا وضان إنا واحدا بصون نقونا هشيس جوكتا إيو إن إيضا ما يشكوف لأنه أمن دفاعي كرا إيو إن إن قعانت ليس قليو قلافات كيد لعاي هشيس رسمي لغا قارا إيو تلابوين كاسمكو تلاجرتان بغل كيو بغل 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 أبن تاس إن عيسا واحدا بدعين هرتا نكان شيء ذا أو عكسن قريبا أما هو فرنجا هي سريع الفجر هو فرنجا وط أن لا تشر معه فرينا ما هو وحجرنا ما هو معمولا ما هو وحي أسوء أفر بي ما نسوي ما نعيان وأسبارة جرامين عيان وحين نسكب بارة جرامين عيان إنه وحل يار لكن ما هو بوحي تايد كسر شعرة أو معمول كا أما أولياء شاء iyo dadka mujaahidiinta oo ayagu u taagan inaan wax dhicin ciidamada qaranka sida markii dadkaas ay maadarada ah ay u isteegeen hadda waxa weeye maxaa ku jiraa dhibaatooyin waa yaraanaysa dowladaha caa marka wuxuu ku jiraa dadkaas wax garadka iyo maamulada iyo ciidamada ah wax ku jira ninka aan qoriga iyo jeerka u furay inoo argagaxaysada ah waxaa inuu ku dhaxnoolaada dadkaas ma aha hadda waxa dadku ku baraarugeen waa u taaliyeen inay waxaas iska qabtaan insha Allah kariimna waxa rajaynayaa waxaas inay afjar mi dooraan hadda waa loo soo jeedaa in aysa wax dambe dhacin hadii Ilaahay noo waana lagu wada balansay waana ku tala jirnaa arrintaasna waa loo isteega maanta nin aan cidna wax uga hoolin oo la og yahay dadka qangareynaya inay yihiin dadkii halaawayaasha shabaabka ahaa weli ma dhacin nimankaas qof cabsan qof gabdho kufsanaya qof gabdho islaam xabal la dhacaya iyo xubnaha dhibaatooyinka ay ka jiraan aad bay ugu faraxsan yihiin waxba kama qabtaan ma aadaan masaajidyada waxaa suuqyada ganacsiga iyo meelaha horumarka ku jiraan iyo dadka halkaasi ku jira dadka oo dadka wax u caaday jireen marka dadkaasi shaqadooda ayaa dadka cabsan oo baqtiga oo arxalaawayaasha ah waxa weeye dadkaasi ku shaqaystaan marka waxaan leenahay dhammaan waxaan aan leeyahay dadkaas ha loo istaago sidabata looga suurin lahaa dadkaas cabtooyda ah oo waxba aan garanayn oo arxalaawayaasha ah dhammaan waxaa la rabaa in isku aragti laga noqdo haddii Ilaahay idmo oo ciidamada qaranka sida iyo odayaasha iyo maamuladu in ay isku aragti ka noqdaan dadkaas wax uga yaalaan dad qori dab ay la wareegayaan sidaas ayaan si guud idaacad raadiyo Muqdisho aan uga marinahayaa maxaa ku jiraa baaqaas u jeedinayaa xaqiiqadana waa isku ognahay waxaas inaan si wada jir ah wax uga qabanno marka waan intaasaan dhiirahay insha Allah waa tahay bal gudoomiye maxaad ku baaqaysaa bal fariintaada ugu dambeysa fariintaada ugu dambeysa waxa weeye waxaan u baaqayaa dadka degan deegaankaas oo ka soo jeedo waddan soor iyo reer dhabadeed ka soo jeedo waxa ugu baaqaya waa laga soo gudbay dagaal sokeeyo waa lagu adduun iyo aakhira waayay waxaan ugu baaqayaa dadkaas inay qaataan walaalkinimada waxaan ugu baaqayaa inay qaataan darisnimada waxaan ugu baaqayaa dad aad iskugu dhow oo aad u wada dhasho weeye wada qaradka in la ilaaliyo waxaan ugu baaqayaa Ilaahay intay ka baqaan in dadkaas nabad baa dheeree nabadda la wada jiriyo oo la wada raadiyo waxaan ka ballanqaadaynaa haddii Ilaahay idmo uka baaqaynaa si isku mid ah inaan maxaa ku irahdaa uga dhex shaqayn doono maxaa ku irahdaa nabadda ugu wada raadin doono inay wada noolaadaanna aan shaqayn doono diyaarna u nahay karaamkayada wixii ah in haddii ay tahay baaqa raayadaha hadday tahay baaqa dowladaha in dadkaas aan haddii Ilaahay idmo aanaan u kala eexan laakiin ayagu inay nabadda ay ku dadaalaan nabaddana ay qaataan annaguna ka maamul ahaan waxa aan tari kara si wada jira u furo maadaama kulligooda aan dad walaalanahay dad darisana waxaan ugu baaqayaa ismahorto iyo is-hallayn la isuuri maayo yaa la is-hallayn oo nabadda la wada qaato si aad ugu baaqayo walaal.